قالن كي وجود دمبي أو أي قرتي فكر كي يا هالأبور كي وجود دمبي وزير قديجة شقدي وجود دمبي سي أو يتري شن يلبعتن كديسمبر لبده كل لبعتن يسد حدا وحن عادي دونا سفر لكن إذا كعقيبين دونه أنا قم متجوج دونه قديك الله هو يبت بعد هالقيس أو أي سمي سي أنتي أي نوليد وسير كي هوانك أي حقوق الأذنها قديجة محمد ديري أيام ما أنت سد حب قول أو قيس أو قيبيي راشين dar iyo nal solar ah oo ku shaqeynaya ilayska cadceeda dadkan oo laga kala keenay 17 degmo iyo 3 deegaan ee gobolka Baraadir ayaa isku jiray haween jilicsan caruur dad waayeel ah waxaana qof kasta lagu hubsaday inuu helay wixii loogu talagalay gudoomiyaha gudiga hooyo badbaadi hal qoys aamina kayf axmed samantar ayaa ugu horeen ka warbixisay deeqdan ee ka timid dardaarankii allah u naxariistay mudan wasiir khadiija maxamed diiriye oo ay haminaysay maanta 25 ah in ay gobolka degmada xamarajab ay ku qaybi 300 qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka qabo haweenka dadka taagta daran alxamdulillaah maanta way suurta gashay waa bixinay ilaah mahadeed iska leh waxaan ilaahay hortiiso maqati oo ugu tahay inala jooga qoliyo sadma in raashinki shala ah ka soo qaadnay iyo agab kale oo ka helnay SWC iyo haweenka isku soo dareen in maanta halkan 300 qoys lagu wada qaybiyay la siiyay waxa ilaahay mahadiisa maanta inay hoos noo soo gabagabowday intaana kuma sii ekaan doonto duu ilaahay yiraahdo gudigan ee magacaawday marxuum wasiir qadiija maxamed diiri allah u naxariistay uu shaqeyn doonaa ilaa ii meel walba oo dhibaato ay ka taagan tahay oo hooyo ama qof baahiyaha gaarka qabo ay u baahan yihiin in gurmad si wixii anaga karaan keenay iyo wixii ummada ku aruurnaa ugu waa u garab istaagi doonaa waan u tagi doonaa insha allah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baraadir maamo jawaahir barqab liban aasha koos iyo agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta hay'adda soodma abdullahi abdullahi umar ayaa sheegay in raashinkani yahay mid ay ka dardaarantay marxuumad qadiijo isla markaana la siiyay dadka ay caawin jirtay ee dhibaatooyinka u nuglaa ilaahu marqaatiya ka tahay dadkan waxaan ka kala keenay 20 degmo oo ah macnaha 17 degmo iyo 3 deegan intii ugu mudnayd oo shalay markay wasiiradu wax noo dhiibto aan siin jirnay waxaan rabaa inaan ku hadlo gudigii ay magacaawday qalinkii ugu dambeeyay oo ay qortay fikirkii iyo halabuurkii ugu dambeeyay wasiir qadiijo shaqadii ugu dambeysay oo ay tiri 25ka Disembar 2023 waxaan aadi doonaa safar laakiin idinka qaybin doono anigu ma joogi doono maanta lama joogto waxa gudigaas gudoomiye u ah oo garabkayga taagan aamina kayf oo ah gudoomiyaha haweenka gabdhaha dawladda ku jira federaalka ayaa u doortay wasiiraduna waxay u dooratay inay gudigan ololaha hooyo badbaadi hal qoys ay gudoomiye noqoto gudoomiye shaqadii waa tan ilaa saakay 12:00 salaadda subax markii laga baxay abtuna waxaan u taagneen inaan hubino si cadaalada qofka ugu mudan waa dad Soomaaliyeed waxa ku jira waad arkaysi naafadii baa ku jirta dadkii baahiyaha gaarka qabay dadkii soo barakacay biyaha ka yimid xamar soo galay iyo dadkii masaakiinta ahaa waxaan dhammaanteen wada taagannahay annagu dardaarankii baa nuu taagannahay ay nooga tagtay wasiir khadiija ayna tiri 25 bisha Diseembar anigu ma qaybin doona idinka qaybin doona ilaahay baa qadaray annagu inaan maanta joogno waxaan alla uga baryaynaa ilaahay inuu jannatal firdowsa geeyo asaga casiise gadaasheedna ilaahay inuu ina fidnaynin annaguna aan hayna dardaarankeedii haddaanahay haweenka soomaaliyeed shaqadan oo ahayd runtii shaqo soo socotay muddo badan oo ay maamadu bilowgeeda lahayd ayna ka dardaarantay in la dhammaystiro runtii hay-adda maaraynta masiibooyinkana waxay fulisay ballankii ahaa inay shaqadaas ay qayb ka qaadato gudoomiye maxamuud macalin isagoo maaragtay ballantaas oofinaya ayuu guddiga wuxuu ku wareejiyey raashinkii loogu talagalay 500 qoys 300 qoys oo ka mid a maanta ayaan degmada xamarjajab waxaan ku siinay waan goobjoog ka nahay in raashinkii hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo adeeg kale oo runtii muhiim u ahaa nolosha dadkan oo ay hooyooyinku soo aruuriyeen oo ayagu ay keeneen oo maaragtay loogu daray qaar ka mid a dadkii loo qeybiyey deeqdan oo naafo u badnaa ayaa ka mahad celiyey iyagoo dhinaca kale u duceeyey allah u naxariistay marxuumad khadiija maxamed diiriye muslimka uu kaalmay jirta maba arkayso shar iyo shaydaan maba arkayso
وحان كل ذكر الحمد لله قبر رجال غير الله وقده وحان كله جنة الفردوس إلى أول جسود ويا يا رب ربيو إلى أطوقنا وحين سيسي وحين مال نادكت هذا قاضن الحمد لله شكر هو قد يجرت الله ونحرسته نحرس جنا الله سيو دات كنا ما أنت هو يمكن وحى دمغنا يبا أو دولة كتير توه هو يمكن مرك هو يمكن سيدا دبنا نحن ugu baaqaya marwooyinka madaxweynaha inay dadkan ilgaaraan ku sameeyaan ololaha hooyo badbaadi hal qoys waa mashruuc sababal oo u taagan caawinta iyo garab qabashada haweenka iyo dadka dayrta ah maxamed soofaysane tv ga shabeelle muqdisho